raabuurtdaa kuwa dabeerahamaantadawdayaal meelkastoo dunida nagala socotaan waa galabnimo talaadaha bisha hameyna wa lix iyo toban sanada labada kun iyo sadex iya labatanka qodobadaad barnaamijkeena a ku maqli doontaanna waxaa ka mid a دقال الأدوية ورسو خسارة بدن كيستي وما تكدر عيدولة كما جرت الله سبحانه ودي عيد مذا هل بدر نعي هل كاسكوت قال ميشماري الله يولي بعيد مذا دجان كأقولك كل شيء تدقال كاسي ما تدرعي يا خسارة هكذا الشيء ني دونا يولي بل بدر عيدا هل ك أي ك كل سوق <applause> يهنيه وركد على حد كايكة صباحي دقال كاسي عدهات أموقته إن أي جورش مهم كا كجدي دقال كاسي أي نسوق عند دونا حلي عيد مذا maraykankuna waxaa uu soo saaray warkii u u ugu horeeyey oo ku saabsan doorashada waddanka turkiga ee wareegga labaad laisla aaday warkaasi oo noqday mid layaab ku noqday guud ahaanba caalamka maraykanku waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan doorashada turkiga ka dhacday iyo weliba wax laga filan karayo wareegga labaad ee doorashada iyadoo ay soo baxayaan xugo sheegaya cidda uu taageersan yahay maraykanku ee u wato oo si dhab ah xilligan uu usoo bandhiganayo qodobadaas iyo qodobo kaleo faafaasanay barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxibeel soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaahaya magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aadau culus uu maanta ilaahi xalay kudhexmarayay dowleedka magaaladaasi laas caanood ciidamada somalilan iyo waliba kuwa deegaanka oo middo mida kale u sheeganayo inuu guule muhima ka gaaday islamarkaana weerarka ay isku eedeynayaan dhinacma dhinaca kale in uu ku soo qaaday ilaa iyo haatan dagaalka waxaa la sheegay inuu soconayo islamarkaana ciidamada labada dhinac ay ku dagaalamayaan darafyada magaalada laascaanood oo u muuqda in dagaalkani uu noqon karayo mid labada dhinac kii la jebiyaba uu muhiim u yahay dhinaca kale oo uu guushaasi u arkayo in uu qayb ka mida dagaalkaasi uu haatan ku guulaystay ciidamada labada dhinacaya waxaay ku jireen bilihii ugu dambeeyeba diyaargarow aad u balaaan oo ay ka sameynayeen gudaha iyo banaanka magaaladaasi lsaanoodba somalila ayaa sheegtay inay qabsatay hub iyo ciidan islamarkaana waxaay baraha bulshada soo dhigeen iyag oo gud ahaan haya aadagaabsdadmnqabteen gaadii dagaal oo aylahayn qaar kamicdamada somalilan oa soo bandigeeislmarkaansheegeen in ay muhiim tahay qabsashada gaadiid dagaa oo muhiim ahdanka somalilan waxaay heegeen ciidamadadeganknqabsadeen gaadiid si gaar ulahaa taliya mahad cambaashe oo kami saraakiisha somalilan islamarkaan kasoo jeeda magaaladaasi laasaanod ee horboodaysa ciidamada somalilan gudahaan waxadagaalmuuqda midsii xoogeysanaya marba mara kasii dambaysa waxaana taasi sabab auga digeen dadka falanqeyna arimaha magaalada laasaanod ilamarkansidadhowla socday bilihiiugu dambeeyey diyaargarowga ay labada dhinac sameynayeen iyo weliba inaanu dagaal soconin amau dagaal ka jirin magaaladaasi ddhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ayaa keenaysaa in dagaalkani uu noqdo mid muhiim u ah labada dhinac islamarkaana ay isku tijaabinayaan lascaanood ayaa martigelinaysaa dagaal wax ka badan guud ahaan shan bilood oo magaaladaasi ay dagaala ka socdeen dadkii deegaanadaasi ku dhaqnaaa magaalada lascaanoodagana ayaa ilaahii haatan ka barakacay magaaladaasi oo dibadda iyo guud ahaanba meela ka durugsan magaaladaasi lascaanoodba gaaday oo qoxounti ahaan ugu sugan wana jirto rajo muujinaysa in magaaladaasi ay xilliga dhow nabad noqon doonto ama guud ahaanba magaaladaasi xasiloonidii iyo nabaddii ka jiri jirtay ay dib u soo laaban doonto labada dhinacna waxay u muuqdaan kuwo ismaril ah oo dagaaladooda ay ku kooban yihiin oo keliya kuwo la isku cabsiinayo oo duleedka magaaladaasi laascaanood ka dhacaya marka dhowr maalmood la joogaba hal maalin arintaasi oo labadii dhinacba lagu eedeeyey in ay dagaalka u bedeleen mid mashruuc ah oo ay doonayaan keliya in dagaalkaasi ay isku hor fadhiyaan halkaasiinay noqoto furin colaadee oo labada dhinacba ay isdugsadaan sikastao xaalku hadaba waxaa labada dhinacba ay sheegteen in ay doonayaan hinacmo dhinac kale inuu muquuniyo oo dagaalkaasi uu kaga guuleysto balse arrintaasi ma muuqato meelaha uu ka dhacay dagaalka maanta ma ilaa iyo haatan buu ka soconaya waxaa ka mid ah aaga maraagah oo guud ahaan u dhow degaanka dhabansaar oo la sheegay in uu dhinaca ku hayo tuule lagu magacaabo samakaab waxaa halkaasi la sheegay in ciidamada somalilan ay doonayn kaga hortagaan ciidamo doonay inay si dhuumashoha ku soo galaan gudaha magaaladaasi laascaanood islamarkaana ay halkaasi guud ahaan kula dagaalameen ciidamadaasi dagaalkaasi in uu noqday mid xoogaysta oo ciidamadaasi oo hub iyo saanad dagaal uu waday ciidamada gudaha magaalada laascaanood ku sugan ee kuwa deegaanka ay ciidamada somalilan doonayna ka hortagaan balse waxaa la sheegay in dagaalkaasi uu noqday mid ilaa iyo haatan soconaya oo ciidamo gurmad ah oo ka yimid dhanka gudaha magaalada laascaanood ay goobtaasi gaadeen in dagaalkuna uu sii ballaadhanayo marba markasi nabe sidoo kale ciidamada somalilan ayaa gurmadyo kala duwan ay uga tageen dhanka gooja cade iyo waliba deegaanada kale ee ku hareeraysan magaaladaasi laascaanood o ciidamada somalilan inta badan ay joogaan si kasta o xaalkuada labada dhinacba guulo ayay sheeganayaan balse wararka dhexdhexaadka ena soo gaahaya waxay sheegayaan in khasaare balaaan kadhashay dagaakaasi ooabaddinahasaar soo gaaay ilamarkaanadhimashada waa ay dadka qaar kuqiyaaseen in iiyoaraneaoou ubka culs isu adeegsanaya oo ay yaryihiin ciidamada sida tooskaiu farasaaraaamaguuaaaaowaala inkasta oo dagaalku guud ahaan meelo kala duwan ka socda islamarkaana furimuhu ay kala duwan yihiin ayaa waxa ay warar ka qaarayana soo gaaray ay sheegayaan in dagaala ka socda aagga maraaga uu yahay mid ay qaadeen ciidamada deegaanka oo ay ku qaadeen ciidamo somaalilan ka tirsan oo halkaasi ku sugan isla markaana gaadhay goobaha haatan lagula dagaalamayo ee maraaga kadib markii ay ka baxeen ciidamo kasocday dhanka puntland oo kusugnaa agasi oo xalay hakaasiisaga holeela sidawu si, timama kadicdamda somalilan goobiii ka baxeen gaada balse aroornimadi hore e saaka ayy weeraru qaadeen ciidamada haatumo ee degaanka oodoonaiska durkyan cdamdasomalilan ee kusoo siadagaayaala si, sheegay inkasaaro balaaran ka dhashaymaranaabada dhinacba ayguule ka sheegteen balscdamsomalilatnusuganyn maraga halka ciidamada deegaankuna ay iyaguna ku sugan yihiin meel aan aagaasi ka dheerayn oo ilaa iyo haatana dagaalku uu yahay mid socda oo labada dhinacba ay hubka culus isku adeegsanayaan ciidamo ka socday dhanka puntland ayaa xalay isaga holeelay goobahaasi waxaana la sheegay in arintaasi ay ka dameysay kadib khilaaf soo kala dhexgalay ciidamada deegaanka iyo weliba kuwaasi dhanka puntland ka yimid waxaana arrimahaasi keenay amar ka soo baxay dhanka madaxweyne siciid cabdulaahi deni oo la sheegay in guud ahaanba arrimaha magaalada laascaanood uu u xilsaaray saraakiil ka tirsan ciidamada puntland arrimahaasina ay ka biyadiideen ciidamadii ku sugnaa magaalada laascanood ee iyagu si iskooda markii hore isku soo abaabulay haatanna u arkay dagaalku inu noqday mid guud ahaanba gacanta loo geliyey puntland waa sida xogahana soo gaadaya ay sheegayaan waa tahay haatan aan eegno iyadoo aan ognahay in doorashadii waddanka turkiga ka socotay oo ahayd doorasho aad u adag islamarkaana dhinacyo aada isugu dhow ay halkaasi ku tartamayeen in ay wareeg labaad aaday islamarkaana madaxweyne erdogan iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka turkiga kamaal oo isaguna ah nin guud ahaan tartanaa lagala galay madaxweynaha dalkaasi turkiga rajab dayib erdogan haddaba waxauu maraykanku markii ugu horreysay ka hadlay ra-yigiisa iyo weliba waxa uu ka filan karayo doorashada waddankaasi turkiga ka dhacaysa waxaana arrimahaasi ka hadlay markii ugu horreysay afhayeenka aqalka cad ee wadanka mareykanka john keby oo guud ahaan wariyaasha u sheegay in madaxweyne jo biden uu la shaqeyn doono cid walba oo ku guuleysataa doorashada wadankaasi turkiga waxaan u hambalyaynaya dadka turkiga inay si nabadah codkooda ay ku dhiibtaan ayuu yidhi guud ahaan afhayeenka aqalkacad ee wadankaasi maraykanka waxaana uu sheegay maraykanku in cid walba oo kusoo baxo doorashadaasiba ay noqon doonto cid uu si dhow lo shaqeeyo wadankaasi maraykanka balse xoogaha la helay waxay sheegayaan in waddanka maraykanku uu si hoose u wato islamarkaana uu doonayo in doorashadaasi u kusoo baxo hogaamiyaha mucaaradka ee wadankaasi turkiga kamaleys iyagoo sheegay in guud ahaanba xilligan looga baahanyahay waddankaasiur in isbedel uu ka dhaco halka wadamo kale oo waaweyn oo ruushka uu kamid yahayna ay rabaan in madaxweyne erdogan uu dib ugu soo laabto wadankaasi turkiga islamarkaana uu siyaasadiisa sii hogaamiyo xili dunidu ay wajahaysa kala qaybsanaan aad u balaaran iyo weliba kala shaki badan ayy kusoo aaday doorashada wadanka turkiga kadhacaysa turkiguna oo wadan saameyn kuley guud ahaan siyaasada caalamka arrimahaasi ayaana keenaya in wadamada ugu waaweynee dunidu ay indhaha ku hayaan guud ahaan waxa kasocda wadankaasi turkiga iyo wliba waxa kadhici doona sideed iyo abaatanka bishan aynu ku jirno ee